inay ku maalgeliyaan koonfurta Soomaaliya shabaabka eedan inay qaataan baa loo baahan yahay, weliba qaataan kana garaabaan kana noqdaan, si aan Soomaaliya u helin dowlad cagaheeda isku taagta ayay waxay ku maalgeliyaan shabaab iyagaana qirtay. Hadde waa Soomaali diid, Soomaali doon, Soomaali diid oo Soomaaliya oo dhan bay diideen. Haddana waxay leeyihin raascanood hana soo raacda iyo ceergaabo barigooda iyo nagama go'i karaan. Soomaali iyagaa diiday oo yidhi ma ka mid yihiin. Soomaali kale oo iyagu aysan xukumi karinna waxay leeyihin anaga naga mid yihiin. Taana waa qalad ayaan isu fiirsanay. Bilah, alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulilahi sala allahu calayhi wasalam. Bacd, waan salaamayaa bahda TV-ga Nagaad. Salaam kadib waxaan rabaa anigoo ka mid ah culimada gobollada SSC Khatumo, maamul goboleedka cusub, dhowr jeer horena wacdiyo iyo talooyin ka soo jeediyey TV-ga Nagaad iyo TV-yo kaleba. Maantana waxaan rabaa dhowr kelimad oo gaagaaban in saxaafaddu ku baraarugto, oo iyada oo walba ay tabin jirin, haddana si isku toosan ama isku habaysan ama hal mar lagu wada sheego tilmaanaya tax loo tabiyo qoladan reer Hargeysa nastaaxa ahaan, oo aan u arko inay ku tumanayaan shareecada Islaamka iyo dhaqankii suubanaa ee Soomaalida labadaba. Marka koowaad, erayada u baahan in laga saxo iyaguna iska saxaan waxaa ka mid ah qaranka. Erayga qaran marka la leeyahay dowlad la aqoonsan yahay ayaa qaran la yidhaahdaa, waddowaata qaramada midoobay la yidhaahdaa. Ururka qaramada midoobay waa markii adduunka dowladdii calankeeda la aqoonsan yahay baa kasoo qayb gasha. Marka erayga qaran iyo horta waxaan jirin baa lagu sheegaya, waa qaran aan jirin. Erayga horta in laga saxo oo iska saxaan baa loo baahan yahay, maxaa yeelay qaran de ma aha, qaran Soomaalida ay burburiyeen ba ahayd. Erayga xiga waxa in laga saxo baahan waa Somaliland. Somaliland macnaheedu waxa weeye ardu Soomaal, waa dhulkii Soomaalida. Marka NFD waa dhulkii Soomaalida, waa Somaliland. Soomaali Galbeed waa Somaliland, gobollada bari waa Somaliland, Jubbaland waa Somaliland, Puntland waa Somaliland, dhammaan Hirshabeel waa Somaliland, Galmudug waa Somaliland. Dee Somaliland waa ardu Soomaali maaha magac ay keligood leeyihin, taana in laga saxaa loo baahan. Erayga labaad waxa weeye mujaahid, waxay yidhaahaan mujaahidiintii jawaadii SNM ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya wax ka burburisay, mujaahid bay u yaqaaneen. Mujaahidna waxaa loo yaqaan nin gaalo la jihaaday, baa mujaahid la dhahaa. Gaalada ay la jihaadeen xaggee joogtay, xaggee jirtay, xaggee jihaadka ay sheegayeen keebuu ahaa, taana inay dad islaama layntiisii dhiggiisii ay banaysteen, dunuubta faraha badan ka qaateen, inay haddana magaca mujaahid la baxaan saxmaha. Qaladka afraad waxa weeye waxay dhahaan cadow, oo reer Khatumo iyo SSC waxay u yaqaana cadow, oo iyagoo wixii looga u geystay oo mageyda u dhaafin oo guri u dhaafin oo maata u dhaafin caruur u dhaafin oo wixii looga ku sii xasuuqay, mar hore reer laas aan lagama maqal iyagoo le waa cadow, reer Geysa cadow ku sheegaya. Saxaafaddana kama adeegsada erayada reer Geysa, waxay adeegsadaan cadowga bay u yaqaanay reer laas aanoo ereygaana inay iska saxaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa kale oo iyagana qaladada ay kusii taagan yihiin ka mid a ee marnaba ka garaabin dumintii dowladda dhexe ee Soomaaliya ee adduunku aqoonsanaa, ee say u dumiyeen maanta meel laga soo qabtay lala'yahay, ee qurub qurub maanta loo jaray, taana ay eedeeda iyo inay qaataan dhibteeda. Waayo maxaa yeelay sistemkii dhisnaa dee doorashaa lagaga heli kari lahaa. Odaygii hadduu sii noolaado ee maxaad siyaad barana 4 sanoba ka dambeeya dhiciddiisii, isna waa iska dhiman lahaa dalkana, dadka cid kale unbay hogaamin lahayd. Hadday iyagu hogaamiyaanna waa lagu taageeri lahaa, oo dee lama diideen hore buu u hogaamin jiray maxamed ibraahim ciqaab wakii ka ah ra-iisul wasaare. Marka horta dumintii dowladda dhexe ee Soomaaliyana inay ku faanaan ma ahay, waa inay ceebteeda qaataan iyo eedeeda. Qodobka xigaa waxa weeye inay ku maalgeliyaan koonfurta Soomaaliya shabaabka eedan inay qaataan baa loo baahan yahay, weliba qaataan kana garaabaan kana noqdaan, si aan Soomaaliya u helin dowlad cagaheeda isku taagta ayay waxay ku maalgeliyaan shabaab iyagaana qirtay. Oo qaar ka mid a media ka qiranaya waan aragnay, ficil ahaanna waa loo arkay,
way waxa qaar xeergiisa kama dhaco koonfurna waa tala baabiyay dadii madaxdooduna hadii jir waxay ka dhalatay reer hargeysa taana waxa weeye inay qaladka qirtaan baa loo baahan yahay kana noqdaan qaladka kale waxa weeye de waa soomaali diid soomaali doon soomaali diid oo soomaali oo dhan bay diideen haddana waxay leeyihin raascanood hana soo raacda iyo ceergaabo barigeedu iyo nagama go'i karaan soomaali iyagaa diiday oo yidhi mar ma ka mid ihiin soomaali kale oo iyagu aysan xukumi karinna waxay leeyihiin annaga naga mid yihiin taana waa qalad ayaan isu fiirsanay taagtay waxa weeye qabyaaladda ay bareen soomaalida in qabiil meel u baxo oo yidhaahdo annaga ayaa dowlad isku sheegayna dhibaatada iyagaa horta horbaxan yeeyey kadibna maanta soomaaliya qabiil waliba meel buu u go-ay oo leeyahy dowlad goboleed baanu nahay taana inay eedeed qaataan baa loo baahan yahay oo waxaa soomaaliya intaasoo dowlad goboleed ka dhigay waa iyaga horgalkoodii iyo wadadii ay fureen ee qaldanayd oo qaranki soomaaliya si usoo noqdo maanta lala-yahay qalada kale ay qabaan waxa weeye qaybsiga ay ka diideen qabiilooyinka la dega gobollada waqooyi ayay isku koobeen kuraasa sare iyo dheeftaba qabiilooyinka la dega waaga dhulbahantay horgalladu kala socdeen nasad kumay qabin haddeerna samaro nasad kuma qabto markaas sidaa daraaddeed dee inay soomaalidii la socotay weliba maamulkooda ku hoos jiray inay ku dulmiyaan oo iyo gudahooda xataa isku dulmiyaan oo garxajis ku dulmiyeen maamulka hadda jira sistamka hadda u dhaqanay oo dhibaatooyinkii ka dhacay aynu maqlaynay taana waa qalad inay iska saxaan hadday kolii maamul sheeganayaan dee maamul goboleeda ha noqdeen laakiin qabiilka isaaqiyuusan qabiilooyinka kale ku dulmiyeen taana waa nasteexo taagta waxa weeye gumaysi taageerka qaladka isaguna gumaysigii soomaaliya qaybiyey ee googooyey raadkii uu reebay baanu daba soconnaa waa gumaysigii oo la taageerayo waa dulmigii ingiriis galay oo lasoo ceshaday waa taageeridii ay ingiriis taageeri jireen la socon jireen oo dhibaatada ay u geysteen dowladdii taleex ka dhisnayd ee gubernadoonka ahayd duminta ay dumiyeen ee ingiriis la dumiyeen oo maanta eedeedii ay soo ceshadeen weeye oo maanta inagu cusbooneeyeen colaadii waaga ay soomaalida la galeen markaan soo ururiyo shareecadana way ku tumanayaan dhaqankii soomaaliya ee toosnaana way ku tumanayaan shareecada dee dal ayaan lahayn iyo dad ayaan xukumin diinta u baneynaysa dee ma jirto shareeca u baneynaysa ma jirto waa dulmi iyo xaqdarro iyo dhiig islaam waa isku raacsan yihiin oo haddada ku duulansan yihiin horena ugu duuleen haddeerna ay leeyihiin waan ku duuleynaa culimmadoodiina aysan miidiyaha ka hadlaynin sheegaynin shareecada caddaynaynin inay dulmi tahay oo gardarro tahay oo xaqdarro tahay oo daalimo yihiin oo ehelunaar yihiin haddii ay ku duulaan dad islaama dad islaama ku duulaan xaqdarro ugu duulaan ay culimmadoodiina dhawaaqay siday uga hadlayeen falastiin dulmigeeda waa inay miidiyaha haday istubaan culimmadoodu ka hadlaan oo yidhahdaan laascaro inaad ku duushaan oo duulaan dambe oo soomaaliyeed oo islaam qaadaan dulmi baad ku gelaysaan waana ku naarmudanaysaan waana xaq darro inay caddeeyaan baa loo baahay marka maamulka oo dhan iyo dadkiisa waxaa mooda inay sharaacadii ku tumanayaan waxaana ka aaminsan yihiin qaarna ku tumanayaan dhaqanka soomaalidana way ku tumanayaanoo dee beelbeelku ma duuli jirin mana dulmayn jirin kumana amar ku taaglayn jirin dhaqankeenu saasuu ahaa in laysxurmeeyo oo beel wixii kala galana ay ku dhammaystaan geedkoodii iyo dhaqankoodii ku dhammaystaan maanta meesha dhaqankii iyo geedkii iyo lagu dhammaysan lahaa dhaqankii geedkii ma talinayaan dhaqankii geedkiina waxay wadaba socdaan siyaasiyiintan kursidoonka ah ee dhibaatada wada ayay wadaba socdaan marka dadkii talin jiray ee caqliga iyo wanaaga ku talin jirayna waa libdheen dad aan diin iyo dhaqan midna u danaynayna waa talinayaan waana ku taageersan yihiin idahaasaan kusoo koobayaa qaladyada ka muuqda hargeysa ee u baahan inay iska saxaan inaguna aynu ugu nasteexaynayn inay iska saxaan aad baan idiin salaamayaa dhammaan dhageystayaalka qaayaha leh ee dunida daafaheeda jooga iyo bahda nagaa TV ba. Assalaamu calaykum waraxmatullah.